السلام عليكم. صلي يا صحابي في عنتهين وادو هاي صور دو هذا محمد عليكم السلام داقو أبو إلهام كليين حسن استرس واقو السلام مقع عم بكهل والله نرجع الواقو سلامي خالد يحيى أبو قال واقو سلام ساتم في عنده عفمات كاجة إيوهم أيرم أودين حس إيوهم ساتين سيتم في عنتين أخبارتين محايسان ما أنت علوش على يقبت علوش علوش هاي سوما في عندين أخبارتين محايسان أرتعاو الضادير كدبان قبلها صح أصحابتي إذن أرى أنا شاكي هولو هولوك سوكرة تورو لكن هدر دعوة تال دعوة وأعرف تنعواك بيشو حكو قرن أمير سلام الله عليك ويهود السلام يا سيتهين مفي عنتهين أنا ما أنت على وشالي قبتي مركاس أنت عبان نقضي الله وحيق فليس ندى أكتهين ما أقانا وسان أجوغ اللي ما أنت واحان عني أنت أوليخا سوكع الخير وسريدك بلابين وابا تسكرابا لان بالنقضي الحمد لله دوفي عنا هاي أردمين جدان وايد نحس وايد نحس السوق عن إيد صفرسته أصحاب السوق تحدى هذا السنة ياي آمين آمين يا رب آمين أبو آمين آمين يا رب إن السوق ماشان ترحب ماشان يروح ما ينسى إن حرمان إذا هو قاونتها السوق ترحب أن صبست أنا شاكيد إنها يعاود عاود دقال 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 عاود دقال السوق ديال الجروب كاميرا ودي دنبه وبتوصل على سيف الجنان عاو مهو عاو انا شاك ادين هاي عاو هرتو حان سوق قبان هاي الشيخ مكاوي هربا عاو هرنتو حاك سوق رو اجدان اصحابي هرتو الشيخ مكاوي هان سوق قبان هاي عاو حربا انا الوير رتكتان كدبنا عاو حايدها يا قرشو وين قرشو وين إله وين واحدة عاو حان سمي هذه شيقة يا عاو الشيخ مكاوي هدو إمقلا يا ها أوكي الشيخ مكاوي صغر مركز الشيخ مكاوي صغر ولا لغبل عاو الشيخ مكاوي صغر بنا السوقة السوق شق مكاوي السوق قبنا يا شق مكاوي السوق قبنا السوق ها ما إن شاء الله شق مكاوي أنا كدنا أتاعن آمين يا رب إلهي ومدك قبت مسكين كاسني كاسني مسكين أهواي لكن أصحابي يقدر ترى هذا كذب إنه عدكين الديريو حلبان نقضي حلبان حلبان نقضي والله مسكين كاس إلهي بان كل أرتو أنا الوعد أبا يا كاس
أو شق مكاوي سوق سوق بتورتك أو أو ورشق مكاوي أو كشيق أو كأو خير الله كسيه أريد أن أعاود دقالك أن لقل شيخ مكاوي عاود هدو حيقا دعا هالرهلة هذا وعاود دا حناق سنة علاو شنو أليقا هايا ها هي شارك الدولة دا دكا لقود لها ها هي بكو صدادا لسكود لها المسكين كاس أو بالقف بالديري سام بأقول لها هي أنك نس سعودي أه سعودي أو قامد دو نلد أه عامك لقا قاتي واي والرر هالقف والشقف وجود لا يا سو قرد رمهن بيو خص ما هالقف هالشقف لو درا ورياه لقى عبصده الدين واكنا الدين ولقى تجا إلهي لقى عبصده والقبر جيرا النسوا إلهي كعبصده حتى نعاو حن بأركا يب سو مال لان يبطل النواب سو دجال كي قدم بيا سو سعد عليري ورياه كعبصده وربطل لان يسو مال لان هشي وإلهي درت سكوشي الدين ولا قت تجا يا انت نوشين انت كبل ان لا اقمن نولان دونتان الدين وا دمات الهي كعبسده والله الدين وا دمات الدين دماتان جوغنا الهي كعبسده اي انو ان تانكو ودان ويل سومال تانكو ينادر تانكو ان الدين وا لا تغايا الدين حد اد كو الب ارلسانيسان الدين هور ما جوغنو ha iska dhigina muxuu ahaay kuuriya iyo muxuu ahaay kuurida qoyi kuurida maarte shimala iska dhigina ilaahay dirtiis ku shii Soomaaliland iyo muxuu ahaay iyo Puntland dagaalada naga daaya ma kala maarano dad soo dadooda dhashaanahay ilaahay dirtiis ku shii oo dibka naga dhaaf oo colaada naga daaya la ka drum idi sheega walaalayaal horta midna ha xanaaqina wax yar idi sheega een oo ka shaqo makaawi soo qabana isuga شاك مكاوان سوق وانا يسوغ شاك مكاوان سوعي ولا لو قبقير الله كسيو إلهينا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ملاي مغلا شاك مكاوان عدك وكر قاد ملاي مغلا ملاي مغلا ها عدك وكر قاد ولي سمع الله لبلا بقشو ها هدى عدك وكر قاد ما عدك أقولها مقيم بقول عدك أقوله قاد ها على وخدك هو ها هداكم بقلا هداكم مقلا ها الله في الأميرة تانكو يا حبيبتي ها وقف بقلا ولا له ها وقف شوف السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أول السود وبحواك السلامي. لا شيء قالي يا الله أكو حفظي الله أكو دوره. هو يدا السما فلكا. هو يدا وحوى يدا كتير عسان يدا كمارت الدول من ياش وهذا شباب تهي. قف واحد تهي. أختي جدي عمري جدي يوم ما قرن ساي جهودي جدي بقى. حوجة صارت إني مد إسلام كمارت أي مركز تبع. mid kasto oo baahan iyo mid kasto oo dhiban iyo mid kasto oo dulman iyo mid kasto oo isbitaaliya iyo mid maartay u baahan garab istaag qof garab istaag taba tahay u bixay ummada Soomaaliyeed qof meel qaali ah ugu jirta ba tahay qoyo Soomaaliyeed ba tahay walaashay oo qaali ah tahay saaxiibada saaxiib Facebook oo social media aska barnay ba tahay qof aan muddo macruuf ahayn oo ila Saudi Arabia ila Makkah ila Baytki ilaahay ila meel kasta ayno aysho milaha tahay الحمد لله رب العالمين حقاد وفرح صار إلى هاي قف كستو الصومالي أو أمريكا هتشوق أو السعودي هتشوق أو أمريكا هتشوق إن إلى هاي إيجاد إيجاي يعني وإحنا أنس ب وشي إيجاي يوم مقرن ساعة إلى هاي ومضي مارتي وشي إد كستبان كل إيه هاي وانس وضب برا نو شنقان وعيش ملح عن هاي وحيلها عن قريب عنو أدك وشي أمانه وحكم إذا أباريه سيد إيجا لقى بقادته يودك كيفرها بتنايات لعجها تو توسك إيه وشو حوله سيكون منامك كونه دور ومقرن ساعة
intaad ururisay aad igu soo xiriirinaysay iyo hooyooyinkii adiga toos ubaxay hooyo ubaxay kulahaa, waxaasoo khayraa iyo waxaasoo ducaa iyo intaasoo commenti islaam ilaahay inoo ducaynaysay. maanta ducadoodii baa la rabaa inaan tijaabino insha allah. dulmi iyo garanaysaa maana boqolkiiba adduunka la dulmaayo wixii islaam ilaahay noo ducayn jiray oo fiidiyowga keliya soo dhigno shan kun oo commenti oo maaratay lasoo dhigi jiray duca. intaa saalixiin baa ku jirta, dad iimaan la baa ku jira, dad ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay wax u jiraan baa ku jira. waxa weeye rabbigay ina ku qadinmayo dadka soomaaliyeedna boqolkiiba sagaashan iyagaaba dulmanayaalaaba oo iska dulman oo dad dulman oo ma garanaysaa mid ama waxa weeye waddan shisheeye lagu dulmayo, mid waxa weeye sharcigii loo diiday oo intaasoo sano meel ku cadilan, mid dalkiisi iyo guryihiisi iyo waxa weeye laga soo qaxiyey oo qabiil iyo ma garanaysa uga soo qaxay, mid waxa weeye sacuudi carabiya iyo carabka fiilka ahi ku shaqaysanayo oo xaqiisi u diiday oo intaas iqaamad lacag looga qaadayo maalin kasta, ilmihii yaraa tajdiid lagu siyaadinayo, kiradii lagu siyaadinayo, ummaddu iyadaaba ummaddeennu dhan baaba dhiban ma aqaan dhibkan meel ina kala socdo iyo ciqaabtaynu galna garan maye. soomaali oo dhan baa dhiban, hooyooyinkeena dhan baa dhiban. ilaahay baa diiday ilaahay subxaana watacaala baa dulmiga diiday dadkeennuna. soomaalidu markii aan anagu aada u wareystay oo aada aan dadka soomaaliyeed u wareystay ubaxay, waxaan ku yidhi yacni dhibaatooyin baa haysata ummadeenna fara badan iyo ma garanaysaa murugo fara badan iyo cuquubo fara badan. marka ilaahay waxaan ka baryay casa wajar inuusan maaragtay saas inuu ku ilaawine, ilaahay dalkeenna kasoo gaaro, ilaahay dadkeenna kasoo gaaro, ilaahay hooyo kastoo ciishoon oo waxa weye odageedii ka dhintay oo ubadkeedii la yaaban iyo mid ilmihii lagu furayo wax kale waxa weye cidlo looga tegayo qof kale iyo laga aroostay cidlo lagaga dhaqaaqay iyo mid xaqeedii laga cunayo iyo mid waxa weye askariya mushaharkiisi waaye iyo mid shaqaale lagu shaqaystay oo waxaasoo ummad ah. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryay nin kasta xaqiisa u soo celiyo. aniguna ubaxay maanta waxa weeye afkaygan furtay, waana ogtihiin oo anigu maanta xaaladayda soomaali waa ka dhergsan yihiin haddeer inaan hadda ka sheekeeyo yacni khasab maaha. laakiinse waxa weeye walaal gacaliso ninkii walaalkay ahaa ee qalbi dhagax maalintii uu xabsiga ku jiray oo la xukumay in la dhiibo shisheeye loo dhiibo, hadduu soo hadli lahaa oo ummadda soomaaliyeed baaq u diri lahaa oo orlaa wariga soo gaara oo dhibtaasaa jirta waa loo kici lahaa oo ummaddu waa badbaadsan lahayd. laakiin markii uu cadow gacanta u galay oo caawa dhimaya noolaaya meel allaale iyo meel aynu ku shogni wiilkeenni yara aynan garanayn baa laysku tuurtuuray. wasiir hebel baa ogaa, madaxweyne hebel baa ogaa, kana ogaa hebel baa ogaa, maamul hebel baa ogaa, bababa waxaa hadda ummad isqabsatay iyo wixii qaylo dhacday iyo wixii soomaali halkaas ay meel kasta ay ka murugootay haddana isagii waxba uma qaba oo caawa ama qabriba ku jiraa ama gudba ku jiraa. maxaa yeelay waxa weeye waa nuuxeed la qarsataa way ku qarsadaano fursadaan anagu helay hadeer isaguma uusan helin ma garata caawa haddaanan anagu hadlinna waan ummadda soomaaliyeed. miyaydaan salaadiin lahayn, miyaydaan shuyuuq lahayn, miyaydaan maaragtay dadka markii qabiilada isku yirso dadka muxuu ahay aawo madaxdii, aawo sheekhii, aawo culummadii, aawo boqoradii, aawo suldaamadii, miyaa wax isku weli wax iscelaya ma jirta miya? walaal waxaana qadar ilaahay bay ku dhacday. waxay culimmadu ogtahay maaha, waxay dowladdu ogtahay maaha, wax maamul ogyahay maahan. diida haddaan siino xildhibaanku diya ma qaadanaya annaga diya ogol lahay annaga sacuud arabiya, anagu sacuud arabiya 250 kun oo 200 milyan oo sacuud ah udhigantay 265 kun oo dollar baa nin sacuudi oo wiil soomaaliyeed dilay aan diyo ku bixinayo ninkaan in lala xaaltimo oo diyo la siiyo ma ogolyahay annagaa diyada diyaar u ah bidaadna waa annagaa kafaalo qaadanay ninkaan diyo ma ogolyahay mise hadduu xildhibaan noqday oo wuxuu ismoodaa inuu maaragtay ummadda weydka ilaahay hayo ama uu adduunyada saas u cibir dheeraanayo ama uu maaragtay miyuusan wax cisho lahayn ninkan oo hadduu dadku kugu xigo miyaydan ehel iyo suldaano qabta miyaysan lahayn buntland? walaal hadduu xaqiisa helo oo ilaahay subxaanahu watacaala
waxa weeye uu horta gar qaato, horta gar inuu qaato ninkaani ma ogola. Ninkaani inuu wax laayo, inuu walaalkii u aaro, inuu 5 qof oo shalay aabahood dhintay, aabahood ka daba geeyo ummaddan, maaragtay teetal iyo quwad si allaala iyo siduu ku aarsan karo. Dadku waa isqabtaa, qabaailku waana kala aarsadaa, waana la isdagaalaa. Laakiin aarsasho qaawan oo teetal dowladeed iyo xasaanad iyo sharci iyo maxkamad xukun ah loo adeegsanayo kadibna lagu aarsanayo, weligeed Soomaaliya kama dhicin. Waa markii ugu horreysay oo annaga muxuu ahaa inala ku fuliyo. Haddii marka hadal baan ku wadayay sidii qalbi dhagax, ma fahantay intii aad hadhow qaylin lahaydeen oo oran lahaydeen Sheekh Makaawi samafalihii walaalaheen caawin jiray oo dacwada inoo soo diri jiray oo maanta isagiyo walaalihiis lagu xasuuqay boosaaso lagu laayay, aad kici lahaydeen oo markaa kadib aad qaylo iyo yaa ka dambeeya iyo kii maxkamadda doona iyo halka ka orda kala ord aad samayn lahaydeen oo adduunko dhan meel kastaba ceeb saxaafad meel kasta laynoo soo dhigi lahaa. Waxaan go'aansaday intintaasi dhicin inaad ka gaadhaan hadeer, haddii idinka gaarin noolaha way dhacaysaa. Ma fahantay? Maxaa yeelay dadka ay xukumay, ilaahay subxaanahu wa ta'ala baadilka ma sunna. Hadduu asaga awood sheeganaya ama xildhibaanimo sheeganaya, xildhibaanada lagu sheegay 4,000 oo doolar kaaxika lagu soo diray, hadda kadib anaaba xildhibaan xildhibaan noqonaya. Waxaana marka xildhibaan noqdana dad badan u dhaarsay inaan iska celiyo oo afdowto. Hadiba saas xildhibaanimada xeerkaas leedahay, xildhibaan 4,000 oo doolar hadduu soo aroorsan ooyaa mucaaradtan waxaan tegaa, waa qaaraan tegaya, because xildhibaankiiba hadduu baawarkiisi heerkaas gaaray oo nin islaameed, dadku dad waa dilaan, waa la isdagaalaa, ama diigu leeyahay ama qofkii loo diyo qasaasu leeyahay. Laakiin xaqdaro in 5 qof la yidhaha habar waa wada dilaya. Sheekh Makaawi kuma qabato, annagoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ku garab taagan, gabar iyo wiilba wallaahi iyo billaahi maanta gabar waxaan garanaya kiryaha laga dhaqo oo ilaahay baa ku dhaartay caaw dhan ooyeysi arrintaada ku ooyeysay. Marka taas umadul qaadanayno shacabka Soomaaliya muxuu ahaa Puntland, insha allah kuma degdegayaan arrintan. Adigana mahadsan meesha joogtid, ilaahayna wuu kugu xafiday xaqaada, ilaahay wuu jeela. Ninkan haddii lala xaaltami kara aan la xaaltano, hadduu leeyahay xildhibaanaan ahayne, xildhibaanimadiisa awood uu sheeganaya quwad aadma ku shifaara qandayraa ka adag, ha ku xisaabtamo qandayroo biri qabataa aa ninkaas u ku arabta kaga raaci kartaa, hayse xisaabi ama gacantina aad intuu ku bixi lahaa dulumka ha iska daayo hadduu imaqlaayo ninkaas xildhibaanka oo weliba oo dad kuugu xigo inaadeerka ah. Haddiiba xataa caawa maanta ladhiilaa ka qabiilo kala dhiilaa macquul, laakiin kii dad kuugu xigay haddii naadan Soomaaliga u dhimaatay maxaa samaynaa? walaalo qofku mar hadduu naftaadii iyo faamilkaaga inuu xasuuqo uu ku hamiyeyba, kaasi walaal maahe, waa cadow wey, waa abees magarat, walaal hadduu yahay haddan waayo maxkamadda kugu xukuntay dilka toogashada ama waxa ka joogta iyadana. Walaal horta ilaahay subxaanahu watacaala xaq ha tuso ninkaas. Waxa weeye anigu si khaasan ula hadlay, waxa weeye inta qof la waanin karaan waaniyey. Dhibaatadii waxa weeye aan soo marnay iyo dhibtii maaragtay adeerkiis walaalkii adeerkii markuu aabahaya dilay, annaga maaragtay faamulkaygii dhibta soo gaadhay iyo agoonnimadii iyo ma garanaysaa caruurtii oo ninba meel ku silcay oo annagii maxayna ahaa waxa weeye waxbarashadayadii ay noqotay inaan kuleejiyo agoonya galno, ilmihii yaraa ay ku dhacdo in ma aan aabba lahayno agoon noqdayo. Waxa weeye dadkii xildhibaanka magaciisa waa Cabdirashiid Maxamed Xasan baa la yiraahdaa, waa xildhibaanka beesha Yibraha u fadhiya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ninkaas waa u sheegay, waxaan ku yiri caruurta ay rakaan shalay agoonnimada iyo silaca iyo dhibaatada ilaahay ka sokow adeerkii qadartii dulmigii uu ku sameeyey aabahay uu ku dilay ku soo koray oo rafaadka ku soo koray. Maanta haddii mid ka mid ah khalad idin geystay inaad tiraahdo waa xasuuqaynaa oo iyagii oo dhanna waa laynaynaayo aabahoodan ka daba geynaynaa, walaalo wax xeer Soomaali horay usoo marayna maaha, wax hadeer yacni ummad Soomaaliyeed aqbalaysana maaha. Ilmaha yaraka khaladka hadaa ninkaasi uu galayna isagu waaba dambiile oo ilaahay hortiis dambi buu ka galay. Cabdirashiid ayaa la yiraahdaa walaalo, Cabdirashiid Maxamuud Xasan baa la yiraahdaa, waa xildhibaankaas
فضل على الكفر كسر باشا يبرو كسو قرأت ها بيش عيبه كسو قرأي وويل كبري وان هبا يراتي طل نما أقون ونحاريس نحالحين وشاتيك الدولة دا وحاليري نما ان تلين جرين هدو تليه باري نما ان تيجي جرين بعد تقا نما ان تيجي جرين بعد تقا صح وحاوي وصلت مع سيدنا الرجال ما دونا ما راترين دونا مركز هدي برلمانك الصوماليا قفكي كبيرة وقفكي معلن أي سوء القبيل وكذا أرسنية وريركي إذا كان كده حيسي وضدك وضدك وح السوقي ون الله ري نكي وحوي حرش أي سوء هي وكذا عيل البحر وأي ماشوا بهالجلام الجلام بالنقطية ودي وحوي أي بالنقطية مال المادة الصوماليات قوات لو شرطة حتى صح يقولها الشعب كويس كيف بدلنا يقولوا وحن سمسلنا قولا كلا إلا وحكا لنغا ماشي كيسني وماشي تن هذه تدكا كلا إلا غير كستبا قف با كتغي وماشي تغي هينو كلا ديدين او كلا ياعين او وحي نقونا يسا مركاس قولا كلا سو مالي دو سميسة او دي أمني قوضي يو نلاشو دي يسوغي كلا هدي اي بساب ماشي تخي لكن وحا عمر اني عدد بدل مسؤولين عيني دي كيسين يان وحوية وهل اسكا إلالي ودك سوماليات هل لو سمي دستور كسوماليا دستورك الصومالي هذا يسوي روح كتشرة كدي قال دستورك بو كتشرة دستورك الصومالي هل هو قرأ نظام كان نظام كان لقي بدل قلت شاك شيء معناه إنك حصانتي سا مشاتي سا مواطن صوماليات بو أديك سده عقوبة أم عقاب دورد وإنه بسمي سا سأني نقص جدا إنه نك كلا مواطن كام شعب كه بو أديك سده شاتي سا أم تيتل كيس هذين سيدا هلين ومن حسانات هلين بنقعد نصاصة هنا وقمار يا المقرد شيخ مكاوي وحاكو داوان سكوني بغل قف وحكود التاجين هنا وحليه نك مق ما أقول يهاي حدي أن مقت السينو متنازلة يا أو مارت نك نلا لحال تبي كرمي هاي ولا الطلقة لن نحل سكر راعي حل أن مقتها هينو ماشي جرامي جرامي طلقة أي وحيدها حتى ولبا ساقر غير كيسو وحيدهان annagu haddaan reerkiisi nahay ninkaasi wuxuu rabaa inuu annaga hadhow dib nala xasuuqo shanta uu walaalkii ugu aarayo isagu walaalihiisa haddeer mid jayn u diray bal fiir hadda khiyaanad wato mid jayn u طيب diray walaalihiisa طيب booska طيب reeraha iyaga xubin ay heleen buu walaalkii geeyay meeshuu talka kala siin lahaa buu walaalkii ka طيب bilaabay oo jayna u طيب dhoofiyey ma garat u طيب bixay labadii kale ku intii kale oo la dhalatayna wuxuu u diyaariyey fiisayaal turki iyo dibadahaas ayuu u diyaariyey marka nin faamilkiisii ka daabushay bay dhaheen wadankii raba inuu ka daabusho oo wadankiiba ka baxaya oo ka tegaya waa nin damacsan inuu intuu dadkaas shalay caruurta inuu aabahood la dilay oo agoonimada kusoo koray oo ninkii aabahood dilay uu nairobi joogo oo nairobi ku raaxaysanayo waa nin ugu talagalay inuu intayada kale ee uu kaga tegayo maatada meesha in la xasuuqo waanaga intayada kale nala xasuuqo marka annagu hadaan reerkaas nahay xildhibaanka reerkiisi waa leh annagu laba reerood baan kala nahay isku reer baana laakiin laba reer baan kala reerkiisi wuxuu leeyihin hawsha uu wado annagu raalli kama nihin waxa weeye wixii uu maanta isagu xasuuqo oo walaalkiisu ugu aaro ninka hadda xildhibaan lama oran karay hadda waa horar waa nin dhiig doonato waa dhiig doonato xildhibaan waxa waa dhiig doonato waa nin rabo inuu walaalkii u aaro marka reerkiisu waxay taageen anagu hadda haddii ninkaas walaalihiis ninna jeena u diray intii kalena hadda uu nidaam u wado uu ku dhoofinayo waa nin wax damacsan waa nin raba inuu isagii walaalihiisba wadanka ka baxaan hadhowna shanta qof aanadoodii uu annaga nooga tago ila iyagoo dad masaakiino may hadii ka jooga marka waxay dhaheen maktii idinku soo diyaariya idinku maktii soo diyaariya jeenana waa la isku dilaa meel kastan waa la isku dilaaye jeena hadda reerkiisu kuma nabadgeli karaana hadday intay xaq darro kugu dilaan نقول بأهل بو قبائل دمر كجيك مرة دب أسكر القبيل بقد دب جفو بجفو كاي حكاية هدي نكان كان ديدي سلسي أو ح أضيال كفرستان أو ورع عد يوم حوها وح عد وكرة تقول هدو ديدي ديال وهي هاي أنا ديدي نا بحنا أو رفيس بقولي كل وكود هليهين قبر يقول والله ما أنت قبر كلي على نقاي حتى أو أنت والله وأمسي وهاي أنت الصومالي ده كل أفر بقول كل سلح بقول عندك الدعوة ليس كل وحكو شيخ مكاوي نيل جعلي هاي أو شيخه diin loo iimaan loo fiican baa tahay waa ku wada jecelnahay aniga waxyaalo badan baan kaala qayb qaatay oo maalmihii aniga puntland abaaru dhaceen lacago badan oo aan kugu hagaajiyey
oo aad mucaalad booyado shubtay oo raashin aad gaarsiisay oo lacagaysi aan kugu dhiibay amaanada aad ka soo baxday baa tahay nin maaragtay masaakiimiin badan u gargaaray oo u gurmadaatay annagana inaan ka harna diyaar uma nihin ilaahay subxaana qaadirkeena ha ku saacido ninkan aan raadiyo lambarkiisana aan raadiyo ninkan xataa niyo muxuu ahay wax walba ku qancaya diyaar u nahay laakiin hadduu rabo inuu maaragtay ana amiir waanta amiir min suuq alximaar hadduu wado inuu iska dhigo amiir haddana waxa waa qof walba amiir buu leeyahay ogow adigana amiirka annaga facebook annagaad amiir noo tahay ilaahayna ha ku xafido sudan aqoonsitaanku yabo waxaan ka xumaanana maaragtay insha allah arki maysid annagaa garabkaaga taagan geeskaaga taagan hadduu xildhibaan yahay annaga wada kulliga facebook wada xildhibaanana facebookana ogow dab yar ma shido dowladna waa ka dhisnaa haddaa rabnana waa ka duminaa marka ninkan xildhibaanimadiisa magac leh waa laakiin annagaa ka quwad weyne waxa waa niida khayr u sheeg hadda ammaankaaga xaggee joogtaa qof dil lagu xukumay baan ahay meeshaan hadda yar joogo ma sheegi karo ilaahay ummadda islaamka ii bixiyo ilaahay islaamkiina ilaahay ii bixiyo maahe xaaladaydu waa xaalad qof dil lagu xukumay waad garanaysaa ixsaaskiisa shucuurtiisa wuxuu dareemi karo waxa uu ka fakeri karo ma garatay xitaa ilmahaygii anigu hooyada iyo walaalaha iyo ma garanaysa waa u sheega waxaan ku wax kastaa dhici kare haddaan dhinto caruurteeda yararkaheed hooyaday baan ku ogahay oo hooyaday baan maaragtay aan ilmahaygii iyo uga tegay ciyaalkaygii xaaskaygii marka waxaa jirta walaalay haddii ninkaas uma qaadanayo facebookna wuu ka dheereeya cnn iyo maanta cid walba hadday dii noqotona diyaara u nahay hadduu rabo arsina dee ninkii lama hayo adugu walaalkaa xaguu joogaa kii wax dila xaguu joogaa wallaahi walaalay wiilkaasi maalintii uu dhibta geystay lagala qabay dhulka u dhaqdhaqaaqaye waa nin wax dilaya naftiisuu la cararay caalamka ilaahay meel uu caawo wallaahi alcadiimka annaga waxaweye maalintii hadalkiis noogu dambeysay waxay ahayd maalintii waxa weeye uu dhibta geysanayay maalintii ku horreysay hadduu baxsadayna waxa weeye ninkaasi tol oo dhan meel kastaba anigu waan ka doonay waxa weeye caawo meel uu ku sugan yahay ninkaa inay dileen inay muxuu ahay meel kasta meel ka daba tageen wallaahi oo billaahi oo tollaahi waa dhaartay nin muslimaan ahay caawo inaanan garanayn meel uu ku sugan yahay inaanan garanayn saasay tahay arrinta magta baa inoo soo hadhay anuu horaan u sheego waxaan ku yidhi soomaalida waxbaa lagu tijaabiyaa war hadhow sidii qalbi dhagax aniga qalbi dhagax igamana magac dheereen soomaalida intaan u qabtay u malaynmayo inuu qalbi dhagax u qabtay saasay tahay haddana muwaadin wiilkeeniya oo inala dhashay oo ehelkeeniya oo cayshu yacni innagu ayn dhalno deegaankeeniya dhulkeenu u dhashay inuu cadow gacan u galay oo caawo meel uu ku sugan yahay aan la garanayn la dilya noolaaya haddana wixii la ogaa oo ummad kacday wixii ummad isqabqabsatay caawo isaga waxba uma tarayso anigana hata haddii lay toogto oo caawo aniyo walaalahay nala xasuuqo haddaad berri mudaharaada samayn lahaydeen haddaad kici lahaydeen haddaad ooyi lahaydeen haddaad oran lahaydeen maxaa reer dhan oo agoono shal aabahood la dilay iyagiina aabahood looga dabageeyey wax dhici kara maaha intaas oo buuqaad samayn lahaydeen waxna inoo annaga markaa waxba noo tarimisoo dee caruurtayadina agoomoodi ilmahayagii iyo guryahayagiina iyo adduunkayagiina waxa weeye wixii aanu ka tagnay muxuu ahay ka tagnay soomaaliduna sideeda banaan waxaan ka hortag sideeda banaanba shaygu waxa weye dhacdadu markay dhacayso waxna waa laga hortagaa waxna waa laga daba tagaa qofku markuu wax geystana waa laga daba tagaa sax waa ka daba tag buu leeyahay waxaana ka hortag ba leeyahy intaysan dhibtu dhicin baa laga hortagaa sax aniga hawshan waxaan u hadlay in laga hortago ee hadhow aan laga yaa kan muxuu ahay sameeyey haddeer inaad ka hortagtaan ood inta ay difaaci karaan difaacdaan waxaad difaacaysaan waa qof muslima dhiiggiisi waa famil dan oo agoonnimo iyo silic iyo rafaadkay kusoo koreen shalay raggii baday ay maantana rabeen inay haddana sii xasuuqaan cashan dulmigii iyagu sameeyeen shalay mid lamid ah wiil yari sameeyey isagii waa tegey intayadii kale oo la rabo in lala dulmiyo
hooyaday waxba ma geysan, hooyaday aniga waxba ma aysan geysan, gurigeedii baa loogu tegey. Isla maxkamadaasaa gurigeedii ugu tagtay boosaaso oo laga soo saxay. Waxaa la sumeeyey hooyaday gurigeedii, hooyada waa laga saaray. waa garta maxkamad baa xanibtay baana la yidhi. ya الله ilmihaygi yaraa anigu aan dhalay gurigii banaanka looga soo saaray. ya الله intaas maxkamaddu nagagama harine. wax warqad bay soo qoreen oo waxay dhigeen isha meesha tan la yiraahdo xawaalada habshiir ha noqoto amal ha noqoto ool xawaalad oo dhan waxay dhigeen warqad inaan wax lacag ah islaamka ilaahay hadday xataa ay gurman lahaayeen muslimkayga ilaahay aan gurma u dirsan lahaa waxay amar ku bixiyeen isla maxkamadaasi. aniga ma aqan maxkamadaasi sida gaarka ay ugaarsanayso iyo waxaan anigu ku sameeyey iyo cidda ay usoo dibay iyo cidda ay mashruuca igaga qaateen anuma karanayo madda ku taala magaalada Boosaaso. hooyaday gurigeedii waa kuu soo diraya Ubax indhahaaga ku arkaysaaye. waxa weeye xanibaad baa lagu qoray kasoo baxa baa iyadoo gurigeeda jiifta. maxaa dhacay? soo baxa baa guriga. waxa weeye maxkamad baa xanibtay oo maxaa guriga iyadaana gurigeeda haday anu guriga malihi waa aabbahay ugama dhiman waa hooyaday oo reerkayga xataa maahay waa reer kale hooyaday magaras hawl iyada u taala maaha gurigii baa laga saaray Ubaxay. Sheekh Makaawi, dadka hadda badana waxaa ku daawanaysa 1500 oo qof. qof walba wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan maktab bixino. muxuu ahaay makti haddii ninka ogol yahay aniga ninkaas aan anigu raadiyo. hadduu awood sheeganayawalaal horta wax kasta waxa weye soomaalidu asbuuc bay wax xiiseeyeen haddana waa ka tagaa. ani haddii wax la qabanayo wax qabashada ugu horreysa waxay ka mid tahay bal horta ninkaas caawa hadduu dhaho saacadda adeer nabad baan qaatay ee magti isii xagee baan uga keenaa walaal annaga taagan taasi waxay igu noqonaysaa yani hadda caqabad kale iyo waxay shalay shalay waxa walaalkay uu caawa dhibta u geystay waa magti aabahay 700 halaad ii haraysiiya marka 500 oo 500 ii sheeg 500 halaad oo hashiba 500 lagu qiimeeyey markii soomaali loo qaybiyo waa 500 oo qof oo qofkiiba $100 lagu qoro. 500 oo qof oo min $100 isku qorta baa magtaaba ina ka bixisa waa lagaa bixinaa. taas anaa ballan qaaday anigu facebookgagan waa ku jiraa 1,000,000 oo 265 kun aan u bixinay nin sacuudi oo soomaali wiil soomaali nin sacuudi dila kowde ninkan magtiisa ha soo sheegto arrintaana way gelaysaa soomaali oo dhan. ninkan wax walba uu ku qancaayana diyaar aan u nahay magtana aniga kula hadlaya ballan qaadaya oo inaan lacagta unto horta digid waa mise walaalo magtu waxaa weeye boqol halaad boqolka halaad hashi waa 500 500 markii la qiimeeyo waa 500 oo qof oo inta hadda facebook inta hadda inaad daawanaysa hadday qaybsato malaha min $10 mise min $35 baa ku hagaagaysa. haddii 500 oo qof keliya min $100 aynu ku qorno iyagaa bixin karaa. anigu ummadda soomaalida waa horaan u sheegay anuu qabiil melihi baan ku yidhi anuu qabiilka aan ka dhashay waa reer yaroo iyagii baad u jeedaano wax allaali waxay haystaan iyo waxay maanta qabiilba reerba reer buu la noolyahay. annaga reerkaygu qaybi habar jeclay la nooshahay qaybi dhulbahantay la nooshahay qaybi maxaa habargadiri bay la nooshahay qaybi warsangeli bay la nooshahay qaybi ugaadeen bay la nooshahay qaybi ciise iyo jabuuti bay la nooshahay. cusbadaas baanu nahay cusbada reerkayga ibraha la yidhaahdo cusbo soomaali lagu dhex daray baana reer kasta oo reer kasta la difaaca oo reer kasta waxa weeye alla noolahay oo ummad waxaan nahay ummadda soomaaliyeed ka tirsan haddii nala dulman iyagaana difaaca haddii ay deegaan noqotaan iyagaa la degnaa. sheekh Makaawi, kulligeen ibraan nahay kulligeen midgaan nahay wax wax isdhaama ma lahan wax kale fiican ma jirto maaf ilaa bitaqwa qofka jannada laga waayo ibraah iyo midgaan ah. annagaa garabkaaga taagan soomaali dhanaa garabkaaga taagan cid walbaa garabkaaga taagan annagaa ku jecel anaana ballan qaadaya intuu ninkaas haddii lala xaaltamaayo aniga Ubaxa ku filan oo wallaahi haddaan facebookaas aan dhexgalo ka badana kasoo aan ka qaaday oo iisoo diri jireen oo dad ku daawan jireen lacagtaas annagaa ballan qaadayna asxaabtay aan hadda 1,600 qof aa ku daawanaysa niyadaada khayr u sheeg isaga in laga ammaangalaayosha ninkan cabdirashiid yaa noo cadayna haddii cadiidi la bixiyo ama inta xoolihii naga qaatay dhowna gadaal uu maartay ka dhacday muxuu ahaaye marxuum qaldaan may waxaaba walaal waxaaba shaki la-aanba ah ninkaani hadduu xildhibaan sii ahaado
oo hadeer magtiisi aynu siino. Horta ها nabad baa nabad, micnaha nabad waa wax qaaliye, aniga kaliya hadeer ma soo barakicine, reerka iyago dhan baa soo barakacay. Haddii uu xaqiisa qaato hadhow sida uu hadeer ii baacsanayo ima baacsan karo. Inuu mushin ii dhigo waa dhici kadhaa, in aana qabiil iyo ma garanaysaa si gaad ma ah ay walaalkiis ii dilaan waa dhici kadhaa. Inaad dhiga kitaab baa la marin oo muxuu ma ku magta qaadanayo kitaab baa la marin oo muxuu ahay odayaal baa isugu yeeri dheel ma ahna hadduu xataa dhariga u dhimatid waa ku baa waa lagu baaraya oo inaad say ka dambeeyo caddayn marka inaad arag taas horta suurtagal ma ahna ninka hadduu magtiisa ogol yahay ninka lambarkiisa aniga ii soo qor ninkan aan wada xaaltanno hadduu xataa xamar joogo anigu aan xamar ugu tago hadduu boosaaso joogana boosaasaan ugu imaado lacagtiisa iyo xaqiisana waa ballan qaadaynaa wuxuu 100,000 weliba anaga waxaan ogolnahay weliba awoodda uu sheegtay iyo walaalkiisaaba xildhibaane xildhibaanimada xataa magti waa badan inaan ammaan lahna aan ka heli karnaa sawirkiisana soo dhigaa lagu yiri sawirkiisa waan haynaa xildhibaan cabdirashiidow ilaa dirti isku raallahow sheekh makaawi ha ciilin niyo dad tolaa la yahay muxuu ahay waxaan isugu kaa daraynaa mag iyo gabar maarata laandheera iyo waxaa isugu kaa darayna qorigii inaad aro haddaad maqlaysid sheekh makaawiow niyadaada khayr u sheeg meesha aad joogtidna ilaahay ha kugu xafido ilaahay ha kugu barakeeyo soomaaliya dhan garab kaaga taagan kulli waxay wada leeyihiin wallaahi diyaar baan nahay muxuu ahay kulli waxay kuwada leeyihin annagaa bixinayna kulli waa kuwada taagan soomaali soomaali dad jecel waaye annagaa ku jecel ka shaxuma ka saar nin maaratay maalmihii maaratay cayilaabaataa durba hilibkaaga waa dhacay in lagu dili niyadaada ka saar ilaahay saacaddii iyo ajasha cidna ma celiso ninkaana hadduu rabo inuu ku dilo ilaahay subxaana qaadirka hadee tii allah kasoo dhamaato ku dili waxba kaama qaadi karo kasoo muxuu ahay ka shaar xuma ka saar lacagtiisa iyo magtiisa meeshii lagala xaaltami lahaa sheekh makaawi ha soo sheego ninkan waa lagu hilinayaa nicimo ducaale waxay leedahay loo hili dadko dhan waxay ku leedahay ku hili waa lagu hilinayaa asxaabtii oo dhanaa kuwada taagan dadkii oo dhanaa kuwada taagan niyadda laga noolaada niyadda ka noolow cabdirashiidna waa ka garbaxaynaa kitaaban madaxa ka saaraynaa ilaahay dartiisna waa ugu ifin doonaa insha allah walaal insha allah biidni illahi tacaala ilaahay baa noo hilinaya islaamka ilaahay baana noo hilinaya cabdirashiid waxa weeye maanta waxay kuleyin waa bixinaynaa magta meel lagala xiriiro ninkaas noo keen telefoonkiisada waan haya aniga waana la xiriiri doonaa cabdirashiid dowladdana waa gaarsiinayna arrintan xildhibaanada uu maarata ku jirana waan gaarsiinayna arrintan adiga ammaankaaga uu ninkaas maaratay ammaankaaga meesha aad martida ku tahay iyo meesha aad joogtid booliiska iyo cid walba wixii dhib kugu yimaada ayagaa kafaalo qaadanaya birtoole may walaalo waxa weeye ummadda soomaaliyeed anigu waa isku hubaa waxa weeye inay isagu xasaanad buu ii sheegtay quwad dowladeed buu ii sheegtay shaati buu sheegtay 5 qof oo walaalo ah oo aabbahood shalay isaga adeerkii dilay oo agoonnimadii iyo rafaadkii hore iyo dhibtii hore naga soo gaadhay waxa weeye dulmigii adeerkiis aabbahay u geystay oo anagu agoon aan ku noqonayo waxa weeye ilaahay ogaasaan kusoo koriyay ilmahaas oo ma garanaysaa nin kastaba waxa weeye maanta xaaladiisa isuu kusoo koro ilaahay ogyahay haddana saaka haddii dulmigii shalay isaga adeerkii geystay mid lamid a haddii maanta walaalkaya geystay oo anagu shalay aanu cafinay anaga shalay marka aabbahay dileen ninkii aabbahay dilay waan cafinay wax magaa oo laga qaadayna ma jirin waxay keeneen duug lacag 7 milyan ah oo shilin soomaaliya oo waagaas ah iyo gaari landrofaro waagii gawaaridii socon jirtay ah iyo matoor alxana oo kaa xildhibaanka aabihiis geerishkiisa oo la intaasay noo keeneen ohay wuxuu yidhi mar hadday intaa haystaan waxaa aysan maanta aysan awoodinay nimanka ilmadeertan oo shalay soo muxuu ahay qaxay inoo yimi ah yaan waxba la yeelin waagi ilaahay wax siiyo ay wax helaan baynu ka qaadaynaa intaasna 33 halaada jifida ahayd loo qiimay ragga qayb baa dido waxay dhihin ninkayga aaboo la dilay inta ninkii dilay 80 ba haddana motor alxan iyo 7 milyan iyo gaari landrofer ah ayaad leedahay
hadeer waxay ahayd aanadaas yani aabihiis sheekada waan ku wadaagay ga dhexgalay magtii 70-ka halaad ahayd dhineed markii adigu gaariga land rover-ka ayay 70-daas milyan iyo motorka alxan markii uu wahi qaatay uu yiri intaas hal la xisaabiyo oo hal loo xisaabiyo inay tahay ma garanaysaa jifi inay tahay 33-aad hal loo qiimeeyay markuu yiri oo adeerada xataa qayb diiday oo wahi uu xirxiray qaybtood ayaa 70 halaad oo baaqi ku ahaa waxaa laga sugayay 20 sano awo waxay oo maanta maalintaas xukunka joogay waa dhintay nabadoonkaygii oo maalintaas xukunka joogay oo axmed fuucaday isagina waa dhintay adeerkay abuukar yuusuf oo isaguna aabahay walaalkiisa isna waa dhintay adeerkaygii kaloo aabahay ka weynaa isna gududanayo maalinta goob joog ahaa isna waa dhintay adeer odayaashaydii maxamed faarax iyo axmed fuad cadde iyo kulli caawa intii goobjoog maasha meeshaa ka aheedba oo caawa arrinta tan xallin laheed oo oran laheed ushaenaba saasayenle idinkuna saa yeela ilaahay wuxuu qadaray intiiba inay aabahay aysan waxba ka dambayba wax adeer aa waxa ii nool maanta ninka fanaan xanfar la yirahdo xanfar inaad taqaanin maqaano xanfar yare oo fanaanka oo heesaha oo heesa oo aabahay la dhashay ninkaasaa haray hadeer wax adeer aabahay la dhashay ah intii ka ilaahay lahaa ilaahay lahaa waa ofsaday marka haddii uu ninkaasi xildhibaan helay oo reerkii wax heleen maanta oo adeerradayna dhinteen caruurtii agoontiheed waxay soo istaageen waxa weeye hana la siiyo baaqigii haray sidii ballantueed waagaad waxeshaanna iska bixisaan xildhibaankuna waa ogtahay qofku markuu xildhibaan helo waxbuu gacmo gacmeeyaayo madaxdii saasiiyo meelihii saasiiyo dhowrkiisa 100 xalaal iyo xaaraanba ha ku hela waa iska hela ninkii walaalka ee xildhibaanka ahaa waa diiday reerkiisi waa diiday wax magano ku leeyahay mala bay dhaheen abnin aflagaada iyo waxbaa dhacay oo wiilkaas wax dilayaba waxa weeye wiilasha walaalihiisa is acaayeen ilaahay waataa wuxuu qadaray inuu midkaas isla xildhibaanka walaalka iska yara isna uu ilaahay ku sabo uu caradii kula dhaco haddii arrinku dhacay anigi waxa weeye shir baan qabtay tolkoo dhan baan isugu yeeray meel kasta waxa weeye dhul aan lahaa iyo waxbaan gadgaday shir baan qabtay bil dhan ubaxay bil dhan baa magaalada tuulada la yirahdo iyo kayaka baa bil dhan waxa weeye waxaa lagu cunayay kharash aniga keligii aan jeebkayga ka bixinay markaan lacagtii iga dhammaatay oo kharashka dhammaaday odayaashii oo dhan ay meesha isugu tageen oo lala hadlay xildhibaanka ili warnima waxa weeye diinta ilaahay ilaahay diintiisu cusri maaha diinta ilaahay waa yusri ilaahay wuxuu baneeyey haddii qof dhibaato uu qof u geysto haddii tolku nabad ku helayo in qofkaas wax dilo in la dilo waana qisaastuna waa xayaaho ilaahay baa qur-aan ku sheegayo innagay nolol inoo tahay in qofkii qof dile la dilo si inta kale ay u kala badbaado uxay haddii kalena in diyo la kala qaato oo laiscafiyo ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alcafu faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah sacuudi carabi waxaa arkaysaa qof tiir lasoo taagayo oo la rabo in la toogto oo tiirka marka lasoo taago waxa arkaysaa waxa imaanaya intaasoo nin oo ganacsato oo ilaahay lacag siiyey hal milyan qaado baa laleeyahay ninkii gacanta lahaa inuu toogashada rabo inuu toogto waad aragtay sacuudiga marka qofka la tooganayo madaxa mara laga saara iska cafi iska cafi iska cafi maxay raadinayaan ajarkaas faku raqabadaas raqabada ay sii daynayaan ajarkeedaas inay helaan bay hal milyan oo dollar ku bixinayaan waa adiga arkay qaybna way qaadataa oo isla xariggii meeshii baa lagaga sii daayay oo dadkao dhan waa adiga arkay inay jidboodaan markii lasii daayay qaybna ma yeesha lacag kastoo la siiyay way toogtaan marka anagu waxaanu yani isku daynay sulixii ayaantii hore maadaama wiilkii gacan ku dhiglaha uu baxsaday oo haddeer aan la keenayn oo dee la tooganayn oo isagana saasaa u fiicanoo qofkii qof dilaa adduunka inuu iska sii joogaado dhiig qaba bini aadmiyo dhiig galay oo qof muslima xaq darro ku dilay oo aakhiran ilaahay kuu ballan qaado yidhi man qatala nafsan mutacamidan fajasaahu jahannam inaa iska rogtid baa fiican oo xoonkaa iska rogtido ninkii sinaystay baa isagoo xaas leh intuu xaas kale u tagay oo sinaystay oo dembiga galay waatuu nebiga dhowr jeer ku noqnoqday yii nabiyullaahi maxamed iga rog dembiga iga reeb oo ma garanaysaa waa jariimo waa dembi adoo xaas leh ama ninku qabo
ama aad naag muxuu ahay waxa weeye ninqaba aad tahay haddaad siinaysatid ood google laaf samaysid xaq in lagu dilaad u leedahay marka waa inaad adigu iskay saatiirka inaad ilaa aakhira sugtid aad aamustid maaha oo dembiga aad gashay ilaa aamustid maaha marka inuu walaalkay maanta la geeyo oo waxa weeye tiirka la taago oo dembiga uu ka hara oo fiicneed waana geyn lahaa wallaahi haddaan gacan ku dhigo laakiin waxay ahayd baysagii baxsay carari iyo tegii waa nin wax geystay naftiisu la carab si kastaba ha ahaatee anagu waxaan yidhi walaalow haddaba maanta sidii aan shalay helnay sharafta badneed oo aan aabbahay uga tanaasulnay adiguna maanta walaalkaa uga tanaasulo duco qaado oo weliba 7 halaadna waa kuu dhaafaynaa 100 halaad oo kalena waa kuu ogolnahay lacagteeda meel kasta aan ka keenay anu shamsidiina baa walaalow kuu ballan qaaday odayaashii hadday arrinkaas soo jeediyeen shirkii buu imaan waaye isagii aabbihii shirki buu imaan waaye hal bil baanu yakaya ka fadhinay oo waan ku yidhi nafti naga baxday oo aad arkaysataan rafaadka iyo hadda waxa iga muuqda intaasoo dhan ubaxay waxaa dhacday inaan markii aan arkay in magtii diiday odayaashii haddana boosaaso inaan u diray oo laba gaari saaray intaan boosaaso geeyey aan ugu dirayaan yiri waxa weeye bal ka daba tag oo reerkiisii u taga aabihii iyo walaalihii sidii hadday dhacday boosaaso haddana la tegi yaana la socda ma dhibaano dhan odayaashoodii markhaati baa laga yahay jamaal cabdidacaale waa ugaaska ugu weyn ugaas beelaha puntland ee xildhibaanada federaalka kasoo baxana waa ninka saxiixa xildhibaanka haddeer muqdisho jooge cilmi cumar cilmi la yidhaahdee wasaaradda wasiir ku-xigeenka gargaarka federaalka soomaaliya waa ninkii usoo saxiixay oo soo saaray ergadana qaybinayay isagii iyo odayaashiisii iyo suldaan ismaaciil iyo wixii isima gabooye joogay puntland oo dhan baan isugu geeyey meesha la yidhaahdo boosaaso maxaa gawaari baan joodayaal iyo barkimooyin u saaray baa ku yidhi si ay reerkii ugu tagaan maadaama iyagu tuulada noogu imaan waaye iyagii magaalada loogu tago oo saasaan ugu tagan war walaalow bil dhan baan kuu fadhin waa kharash baan ugu socda goos baan ugu socda qaado muxuu ahaay nabadda iyo ninkii baxsay walaalow gacaliyo ina ka daa uu diida wuxuu yidhi waxaas tolkii oo dhan may maqlaysaa reerkii marka isaga reerkiisi annaga reerkayga reer gubdoon baa la yidhahdaa isagana reerkiisi reer shirmark la yidhahdaa korna qabiil guud baan ka nahay reerkiisi reer shirmarka waxay dhaheen war anagu wax allaala iyo wixii sulux abaanu ogolnahay raalliba kama lihiin ba in qof kale la dilo awalbaaba mar kastaba aan islahan kolo talo caruurtii aabood shalay la dilay talo maaday ku dili doonaan hebel bay dili doonaan awalbaa kurbanaashay maanta haddiiba ilaahay kurbadii mid ilaahay ku sababay war waxa weye xildhibaanu hadeer dhib kale hanagu celinay inaadaro gacaliyo nimanka aynu magtooda ka qaadano sidaanaan isku dhaarsano inaan wax dambeyna ku dhexdoon macaa talkii isaga reerkiisiibuu ku gacan sayray oo yidhi adeer idinka walaalkiin ma maqnaya anaa walaalkii maqan yahay laakiin anuu xildhibaan federaal aan ahay teetalna leh quwadna leh ma fahanta anaa aqaana saa u keenayo ninkii walaalkii dilay meesha ku kala dareera meesha ku kala dareera wiilkan inta maxaasi caruurbu ka tegay ciyaal iyo reer buu ka tegey oo isaga laftigiisu kaa la dilay dulmi bay ku dileen oo nin aan waxba geysan oo kii aabbahaya dilay aan ahayn oo isagu aan waxba aan hawsha ka gelino meheladiisi isagoo socdo yaa rasaaqiya fataxlo 6 subaxnimo soo kacayo 10 door ciyaalkiisa u raadsanayba waxa weeye kaas awalna ay facebook isaga dhaarteen buu intuu ugu yimi meeshiis waxa weeye uu ku dilay wallaahi walaalkaa khayr ma samaynin khayr ma samayn heedba isagii hadeer hadduu baxsaday annagiina aanan hayn oo la qisaasayn reerkii waxaanu nidhi walaalyaalo sidii shalaytoora aanu yeelnay waana aabbahay uga tanaasulnay oo aanu sulaxa u qaadanay u qaata wax allaala iyo wixii aad maanta waxa weeye aad diyaar u tihiinna muxuu ahay nagu xukuma almuhim talkii o dhan waan saasaa laisku raacay xildhibaankii bis baan diiday waana isaga ninkay taladu ka go-do ha wuxuu yidhi adeer iska taga kadib haddii shirki lagu kala dareeray anugu iska soo tegey naftaydii waxaan dareemay ninkaan inuu weerar yahay teda kale markii walaalihiisi oo dhan meesha joogay oo intuu geeyey gobolka uu yidhi waa staafkaygii oo intuu tuuto ugeliyo qoryo u gaday dee raggii dhiigaaga raadsanayo lagugu sharciyeeyo tuuto iyo qori loo gaday fadhibada kuma yaallo waana iskaga cararta adigoo shici baa nin tuuto sita oo hubaysana qori wata ubaxay ma ag fadhii ka dhigin sidii aan kaga soo tagnay
أيه. كسو تكني أنا كمشو تكني غير كي يقول أبي ماشي كسو قحيان ودي وديك دون طه الضبا هو بيسن أو شرعي سن هك أوه. أنا دون طه أو شرعي سن هو مقال أول التوكتان دي مو التوك ده عسكري عسكري عادي قام وده ده مركز مريس ده دي عاد قارق إنير قارق إيش كادم بيو أنت كوسو دقو كل أرباح يا كل هي كذا قاق أما باكن ك أرباح كعقب النسني كورنت دي كلا قبطان وشرعي سن ولا الكيس اللي دليل شلته ولا توت يقول له ليبي لا لم تشوي كره ايش وحي نقطتين كي يعلم انا اجي ولا راح يجي ضد كي يجي فاهم كي يجي هو اذا انا محكمه دعوه يقول لي اذا هو ويررتي وعيال كي يجي يحاس كي يجي هو اذا يقول لي بقى لك سو صار محكمه يقول لي وحي قرتي وحي يرني هو اذا يقول لي واك سو قحدي بوساس واك سو قحدي انا واك سو قحدي انا بطون واك سو قحدي مقالدي بوساس ودم بينا حريستي سيدي حتى انا كي سو تقني حلي بانك انت انا كي ما هرينا xawaaladaha iga aniga iyo akoonadii dadka masaakiinta aan ku caawin jiray iyo in xataa lacag lay soo diro warqad abay haddii isla maxkamadaasi ilka haddii nagu xukuntay u soo saxiixday in cala qabatayn kor aniga laygu sameeyo aan islaamka ilaahay xataa haddii magta ila bixin lahaayeen aysan waxba ii soo dirin ba waa wadiin ka dhaanay inay hadda idaawanayaan ba laga yaaba guddoomiyaha amal bank ee boosaasi jooga kan dahab shiil jooga kan tawakkal jooga kulli warqadaha loo wada geeyey wayna aqbaleen anigu waxaan la yaabanahay shirkad ganacsiyey oo iyadu ummadda xaqeeda iyo lacagaheeda iyo ummaddaas la yiri wax isu marsiiya maxaa niman iyagu aana iyo qabiil iyo hawsh u taala si warqad lagugu keenay lagweynin nambarkiisa xanib ama lacag xawaaladaada kama qaadan karo si ku aqbashay xawaaladooda la leeyihiin ma ganacsiga siyaasad la soo gelin karaa anu taas waaba la yaabanayo taas mid gaara oo si gaara aan u baahnay ummadda soomaaliyeed kula xisaabtanto nimanka xawaaladaha gobolka bari jooga boosaasi jooga oo arrinkaasna la weydiiyo inuu jiro inuusan jirin kadaab baanay munaafaqa haddii aan been ka sheegayo way wada haystaan warqadii maxkamadda looga keenay turishkii ugu jirta ha la weydiiyo sheekh makaawiyo hadda dadku waxay kuuda leeyihiin lambarkiisa xageen kuuska saacidnaa annaga ninkan adigu la soo xaaltan annaga diyadaan diyaar u nahay diyada weliba waxaan u diyaar u nahay inaan $50,000 bixino oo facebookgaas iyo dadkaas kuwada taagan annagaa ballan qaadayna ninkan meeshii lagala xaaltay meelaha folagweeda soo gal arrintaana muxuu ahaa ilaa xildhibaanada iyo cid walbana waa maanta facebook waa lawada wa ogyahay facebookna waaba CNN kaba isagaa ka dheereeya war xun isma qariyo ninkan ammaanadaada waxaay ku jirtaa gacanta puntland shuyuukhdooda iyo culimadooda iyo caamankooda arrintaana ha galaan ninkan hadduu wax tii alla kugu timaada xataa oo aan in isaga ku dambeeyo ha ogaado haddii hadduu ogolyana waa la qaad si uu qaadan hadduuna dii ogoleyna adiga ninkii ninka dilay ma tiide xaqa ilaa naf raas ba raas waxa waa qofka qofka dilaa la dilaaye isaga ha raadsadaan laakiin adiga arrintaada waxaa bari yeeli kara muxuu ahaa booliska puntland haddii iyagu ka karnaa kuma sheegin laakiin haddii xaq laga talay ninka ninkii dilayna ma tihid shaqada kubrid inuu aanu adigu ku dilana xaq u maleen cabdirashiid arrintan hadduu diyada qaadana annaga diyada ogolnahay dadko dhan waxay kuleeyin diyadii aan ka qaaraanayna ninka la soo qof loo diro anigu waa raadinayaa cid walbana way raadinaysaa dad badanna way wada raadinayaan arrintan walaalow adiga nafsadaadana ha baabi'inin hana murgoonin haddii ay waddu meesha ku dhibaysa xataa isaga soo tag carlada adduunyadu waaweynta ka soo tag sacuudi arabiga ay kusoo noqoyo iyo meelahaaga haddii meesha naftaada caruurtaada maaragtay intaad ka dhex bixi lahayd ilaa meeshan waa ujeeda la isku hanjabayaaye walaala waxa weeye insha allah biidn illahi tacaala anu aamina nuur abaa sheekh haddaad saacidaysid sheekh makaawi gabar waxa tii aamina nuur waxa tii sheekh miyaad wareysanaysaa mise waan saacidna sheekhow annaga inaan ku saacidnaan diyaar u nahay ninkan aamino nuur waxa leeda annaga saacideena waa lagu wada taagan yahay ninkan diyo inaan bixinaan diyaar u nahay diyada iyo siduu looga qaadan lahaa iyo xalkeeda fulgeeda ha galo adigana murugada kaa muuqato ilaahay waxaan kaaga baryaa asmaal xusnu sifaat alcula allaha kaa qaado murugaa kuhaysta allaha kaa qaado diyada ninkaas inaan bixinana diyaar u nahay ninkaas yaan kala xaaltanaa oo loo sheega oo looga dacwooda oo ceshan kara walaalay waxa weeye nabadoonkaygaan kugu soo xirayaa waxa weeye hooyadee baan kugu soo xirayaa inta mas-uuliyiinaan kugu soo xirayaa waxaad adigu samaysaa adiga iyo walaalaha soomaaliyeedba ninkaas magtiisaan u diyaarinno kadibna aynu guddi u samayno
هلوجي هلي هو مكتادي ولا رو قاليو تي هو راه هلو عفي تي آبها هنا أنا ولا راه يعني ميركس أنا أقول ده هي هلو عفي تطبات الكهالات هلو عفي كنت كيسا بقول كيسا هلادنا وهالشي بقى إنه شن بقول قيميني كنت كذا كنا واحد سمي سا شن بقول قف صومالي أورن حبيبي شن بقول قف كليا ورقد يقلن قاضو بحي من بقول دولار كقر تدخل اسكت بيني هنا عف عدنا على سعر منه عفن قفنا كون صادر لبس صادر ليمينه بقول بقول دار بين كقرينا كنت كاكون بقول بقول دار بين سوق قرنا خد ديارنا هذا أنا وكيل كاه وبحيان وذيك وأكو آمن سنة هاي وقفتي بعد عبد الحميد وأنا أبتقي ها أو سعود عربي أنتو كحن صدي كنت كون يكبد أنا سقط ورور سيبرجي وأكو أوجع ما قرأت وقف حن سنة واختر عبد لك الشيء يهويدي صوت طبعا كون هذا نسيسي أمد الصوماليات ولا الله يقع أنا إيه قبيلة magteedana iyo wixii aniga layga rabana iyaga lagu leeyahay iga bixinaya adiguna walaashay baa tahay oo awl badib iyo dfb oo isla qabnay dadkayga Soomaaliyeed insha Allah inta beejka ku xiran iyo inta beejka ku xiran baa ku filan magta magtaas inuu diyaarinayna hadii uu magta inay ka diido insha Allah magta oo diido inuu qaato oo ilaado ilaaba illa Sheekh Makaawi walaalisan xasuuq ayaa u yiraahdo Soomaali oran baa markaas iga wuxuu ahay arkaysa laakiin hadda aad u caawada yiraahdo hadeer magteedii si hadeer وما بهي يوم مكتي هدر تاسع وحاول أنا عقبات كلا يوم المرات برد يلا عقربين قلنا نقول نسا مكتي هدو يرى هذا أنا قد عصارنا نقف بان هاي قف وين ولا وين واحدة حتى حوالد أمل ب ب يعني أكون كافرنا كنت كنا دولار نوام بحننا أنا جو حبي اللي جسوا جاجين هاي وحاس ما أنا إلى سفر جلاد عكرت قف كور مارتي أنا في السعودية ربي قارن كقصة أرول نيسا أنا كوكا ديدا أنا كوكا أو بلا باي ولا لو إن شاء الله إلهي ربي رحمة كان هكو ساعده كوقفك بلا باي وأنا حوارد وحنو كل جينا لعكتا أكون لقاك فرنا أم الإكسبرس لكن نكان أنتو لعكتا نيقا تدني نجك كادرني نكان أفكي سمالها نلقص صاروا عبد الله كل جد حكم مدنيين أن لا بعنا وكساعدنا وبلنا لأم أم أسماء صعو كل هيسة أم أسماء كل هيسة الحمد لله كل ذكر بدل الله كذا قاضو كل على كل لمبرك لمبرك شيخ أبو بهن هاي لمبرك هذا ما يشوف ذكر كل سقر محواي أدينا ولا له نيد خير وشك ولا له ولا له ولا له حوي وحوي إن شاء الله بإذن الله تعالى ولا الله أنا قا هذا العقبة اللي ما بصوت دي الكريه تلفون كي يعني دوت كي يرسى حريران استفساري هدو حوالد هدو يرادو نكر هدو ديو أقرادو هدو ديو أقرادو ما وين إنه نن في ملكينا أو هذا ديك أكو كل سنة سار أكو كل سنة أنا قا مدام عن سفر قريب دوره أو أنا ربينا بحو مرة بينا أنا قا المسؤول ده العق قادو وحد سمعني سأقف عليه أو شيخ رارينا أو نن آمنة أو لعبتها كحوله أو محوها هاي مسؤول ده سقاط نكاس كريه ناكن أنا غير أنت كلا أنا غير نقولك ما يولا الخوي ده بعد شوكته أو جامعية ده أو أرضي وحكوا صبرتي جامعة اللف ولا هو متعلم ده أو قرد شوكته يدنا ما قعدنا وايدين قرية ما قعدوا حليل هذا خوي ده فرحيو فارح حسن طبعا كومنتي قاعد تدك كسو قري كران فرحية فارح حسن بالي له هذا يذا كارش قيني سو بحي أرنتاس يذا نسكاشنا إنسان يذا أنا قف مسؤولة أو واحد كستا حد يربع رول تيدي
مدك ايغا غورالي هذا شيخ مي مقليسا هلو اوكي مدك ايغا غوراي قد كدنا كبخاي بركه وعلى لايف اكو جو كو سنقرا مركه مخو هاي انا كو سنقرا لا waxay iga baxay dadka iga tagay macleesh sheekh makaawi uu ka baxay umaleena um anas jazaakallahu um asma jazaakallahu khair wa idin salaamaya yaasin calmir yaasin calmir sheekh asalo gargaaro sheekh makaawi ha loo kaco soomaaliya soomaaliya ha loo kaco dawkaas dawadii ka tagaya asxaabteeda maxaa isku ognaa wallahi isaga magaliyo la sii waa sheekha wallahi miskiin wallahi wallahi murugada ka muuqata murugada ka noqota gabdhii gabdhii sheekha ahay sheekh halkaas aan filinkiisa aan ku dhammayna insha allah ilaahay idinkiisa ilaahay baana saacidu doona lacagtana waa isu idin sheega waa lacagtana soo aruuri marka hadda waxaan galaynaa sheekadii businesska ya halkaas aan ugu baxaynaa waxaan galaynaa business oka lambarka sheekh makaaw lambarkaagu soo qor insha allah balaay markaa sheekh insha allah gabdhaay alaabtaas aan rabaa idin gabdhaw gabdhaw muu jeedaan lidharaan lidharaan alaabtaas aan rabaa idin ka gado alaabtaas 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 oo dabiici dabiici korkaaga xaad inaa iska qaado ma baahnid dhalo dhala noqona isbuuc adaa geeda isticmaashaan cabaayada deecawan hayaa sheekadu waxa waaye hadda waxay isku bedesho business waa jira kan shiiqa iskale kan waa jira baa sheekha hooyadiisa loogu diraa lacagta insha allah hooyadiis kala xiriira muxuu ahay sheekha hooyadiis kala xiriira farxi farax xasan lambarkeeda oka sheekh makaaw lambarka hooyadaa soo qor soo qor lambarka hooyadaa insha allah ilaahu asxaabteeda soomaa alla ilaahu soomaaliya jecliya alla ilaahu soomaaliya jecliya intaasoo qofo maanta maasha allah tabaarakallah dhahaysa mid maanta maalinay ka fiicnaaya wallahi soomaaliya soomaali waa gob wallahi goobaatiin gabdhashe hadda sheekada businesskaa bilaaba videogan waa jiraya video kalaan kusoo noqona sheekada waa business isu bedesha markaan abo sheekadiisa meelay kortay lacagta waa bixinaynaa bas waa maasha allah sheekha kan videogan sheekha ugu talagalay hadda life kalaan soo galaya khayr badan idin rajaynaya ilaahay idin xafido ilaahayna idin barakeeyo insha allah sheekha waa caawinayna markaan waa sheekadii waxaan soo galaya lifekii oo alaabta la dacaydaynayo oo alaab la gaday alaaba caawo gadooyahay khayr aan dirjina asalaamu calaykum